قدوميها قدقة فتادة على الكواري مقالة بلدوينة حاج عشمان دوح وهارون وشير جرائد كو قبتي مقالة بلدوينة ايا فافاين كبحيه دادالة دا ايوضان قدقة فتادة هاي اي وحكاية قبان ايان دادتك فتادة هاي اي كي ايماني يوغوبيق الشبال لي اسيقونو قدوميها تلمامين سانت كي لباد اي قدو كو قوليستين وحكا قبشة دادتك فتادة هاي ايشان تيساني عن صور دافني بلدوينة كل فان اي وحاو تلمامين ان دادالة دا قدقة اي كو قول قارين isla markaana magaalada ay ka badbaadiyeen biyihii daadadka ay ku dhufay jiray sanad kasta laba jeer gudoomiyaha gudiga oo shirkiisa jiraayd dheeraa ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay lacag fara badan oo la sheegay in lagu deeqay fatahaadaha baladweyne isla markaana aan soo gaarin gudiga asigoona baaq u diray dawladda federaalka iyo bulshooyinka reer Hiiraan waxana uu dhanka kale tilmaamay in hoos u dhac laga dareemay biyaha gubiga shabeelle kadib dadaal ay gudiga sameeyeen lixdankii cishe ee la soo dhaafay oo ay biyaha kulu tacaalayeen taasoo ka dhigan guulaha ay gudigu gaareen in ay saaka ku abriisatay wabigii oo celiyay naqaasina uu noqday guul u soo hoyatay dadka reer Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo fatahaad ku aanbaxday mahadnaas Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa iska leh thumma gudiga fatahaada ee Beledweyne ka dhisan injineerada ay ugu horeeyaan gudigoo dhan ayaanu mahadcelinayaa waxaa kaloo mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay oo Beledweyne wixii dhibaato soo gaaray ka damqa jirto dulida dacalladeeda oo Soomaali ah u soo gurman jiray intaasna waa mahadcelinayaa intii dhaqaale ku bixisay dhaqaalaha meelihii uu naga soo galaan hore u sheegay marar badan idaacadaha intaasi kulli la qabaan waxaan leeyahay reer Beledweyne waxaad maqli jirteen loo soo gurmada loo soo gargaara wax badan aad muxuu ahaa wax ku bixiseen ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydii ka ajir siiyo waxaan leenahay reer Beledweyne sanadkan iyo sanadkii hore waxbay qabsadeen biyihii guurtida ahaa oo ku bilowday 1961 ku xigeen 1997 waxaa ku xigay 1983 1997 2006 intaa isaga soo daba noqon jiray way kala fogaayeen laakiin hadda waxay noqotay inay sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ay fatahaad ay noqoto taasoo dhibaatadii la xamili waayay dadku ay ugu guntadeen marka inay biyaha la iska leexin karo injineer takhasus u leh ayaan u yeeranay ugu horreeya injineer garabkayga fadhan jiray Cabdirashiid Cali Cumar Fooday khayrallaha siiyo gudiga oo isxilqaamay iyo shacabka reer Beledweyne oo ay gacan ka heleen intaasina ilaa laba sano hawshaas lagu moodo ilaahay subxaanahu wa ta'aala nagu badbaadiyay sabab u ahaayeen guul ayaa u soo hoyatay magaalada Beledweyne saakana wabigii biyihii lagu xiray xagga Itoobiya guurtida ahaa waxaa lagu xiray qooqane kuwii ku xiga waxaa lagu xiray hilakiliyo buurarka waaweyn sida technicalka injineerka sharxay doona waxaa ku soo xigay meelihii waraabaale laga furay wabiga dacalladiisa 64 goobood laga shaqeeyay intaasoo dhanba haddana la jecel yahay meelo kale lagu wajahaya sida Shabeellow iyo meel yaroo hadda wax ka fakadeen oo xiintooy la yiraahdo intaasina waxaan jecelnahay inay ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu guul nagu siin doono waxaad arkaysaa lacag lagu sheego hay'adaha iyo dunida laga sheego la yiraahdo dowlad Hebla intaa ku deeqday 35 milyan waxba idaacadaha iyo Facebook-yada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada lacagtaasi meesha ay jirto hadii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama aqli u leh reer Beledweyne anagu cid naga aqli badanaa jirta naga aqoon badan naga waayo aragsan naga mas'uulsan ayaa jirta hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo lagu sheegayo tooshka lagu soo ifinaayo haddana ummaddan waxba loogu qabanayn raadkeeda ha raadiyeen tan waad ogtihiin iyadoo luntay ayaa v o a ka hadalna dooda badan ay ka dhaceen gacanteena ilaahay soo geliyay waxba lagu qabtay waad aragtaan raadkeedii waxaa idinkula dardaarmayaa xoolaha idinka maqan oo magaca reer Hiiraan lagu qaadayo oo magaca Beledweyne lagu qaadayo oo mar walba idaacada aan ka maqalno meeshii ay mareen iyo meeshii soo maraan iyo cidda mas'uulka ka ah raadsada anagu ma aha inaad muxuu ahaa waxba aan u istaagi karno dalka waa la wada leeyahay walaalaynu nahay lacagta inta aanaga soo gaartay waa inta aan hadda sheegay shilin kale anaga ma soo gaarin laakiin haday jeena bixiso iyo haduu talyaani bixiyo haddii cid kale bixiso haddii heedaan ay sheegaan ay bixiyaanba reer Beledweyne waxa laga doonayaa dad mas'uuliyiin ay leeyihiin cid caqli leh ay leeyihiin aqoon yahan ay leeyihiin inay xoolaha raadiyaan meesha ku maqan yihiin dhinaca kale injineer Cabdirashiid Fooday oo ka mid ah injineerada la tacaalaya daadadka fatahaadaha ee wabiga Shabeelle isla markaana ku hawlanaa biyo xireenka ayaa isagana dhankiisa faahfaahin ka bixiyay heerka ay marayaan dadaalada oo wabiga ilaan haddana qitaan oo bilaabay
marka in general magaalada waa degan tahay oo isku socodkii iyo iskuuladii iyo een magaalada aad u degan tahay alxamdulillah rabbil caalamiin ila ma hadaas iska leh een biyahana helikiliyo shan soo kormeeray een waxa dhima 2 meter helikiliyo een inta loo tala galay waxa ka banaa 2 meter oo ay awood u leedahay inay wax badan ceeliyaan ilaa subhanahu wa ta'ala iska leh hadda een qooqanana wali sidiisi waayo waa ciilno haya marka in general cabsi fara badan oo magaalada sidii ay biyaha u gali jireen een ma jirto oo haddana xal 20 fasax loo soo dhaafay ugu waa naqay marka dadka waxaan aan ku dardaarmi lahaa shaqooyinkaas la qabtay een gudiga fataada ay qabteen in la xifdiyo Cabdishakuur Maxamed Xasan Bulsho TV Baladweyne Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban duuyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom